السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مروين مضيال ملك استيوات كجوكتان عالم كادا على ديساه ومركلاتي عدد عصب وبرامش كي حيساه لاي فنكه إيو سلامها وعدد عصب عن شوشو الله مني دا وضيال بحاني رجينيا كلن وعن أو ونكسن سيد عدد برامش كي فنكه إيو سلامها عدد والبا برامش كني وحان كسو مرتقانا فنانين كلا دوبن يكوع عصب وهلكن فنكوغا أد كداوتين أستاذنا أركتاد كديبتين ما تهدبا سدي أد كوار كيسين با سويركا هردعدا فنان كالكن الرفضية ومحمد أوانه عن كل جينيا وصوروا وادو استديوغا محمد وندوي فاضبو ما شاء الله ويتاي محمد أوانه يحو كمتكي هاي دليرتا إميكا فنكا كصبرتي كعيسي فنكوغو ورانتي وسفي عنو بلادي halkan baan caawa fankiisa kala duwanaysiisa halkan aan ku wada wadaag doonaa tabcan iyo taariikhda dhalashadiisa iyo taariikhda fankiisa sidoo fanka uu arko sida caado ah barnaamijkani ayaa inoo bilaabi doona aad baad maasatiin kulli baan qadka telefoonkuna qayb bay ka noqon doonaan barnaamijka madan barnaamijku sidoo kale uu salaama u yahayna tabcan cidaad salaamaysi bani furantahay sidoo kale madan barnaamijku dhanka tahniyada arooshkan ah iyo isku hanbaliyeedna waa qayb ka intu ba khadka telefoonka ayaa da dhige daawadiyal aad nagu wadaagtiin imka darna barnaamijki ayaan si toos ah aan u gali doona maxamed wanaag ayaan markale tee aan ku soo dhaweynayaa studioga maxamed oo markay ugu horeysay barnaamijka salaamaad ka soo qayb qaadatay ayaan u maleeyaa madan barnaamijku salaamay yahay bidee dadka salaanta horta badnoog hore assalaamu alaykum faadmo horta aad ku wareysinay salaanta aad badmo horta ku salaamayaa waxa mudan horta aan salaamo madaxweynaha dalka iyo maroodiisa koobaad sababtoo ah nabadiyadee aan markan ku caanamaalno waa ninkii noo dhaliyay cimrigiisa la dheereeyo waxaan salaamay taageerayaasheeda bulshada reer jabuuti meel walba ay joogaan mas-uuliyiinta oo dhan waan salaamayaa dadii baan salaanta isku soo noqon doonaa kuleba caawa bulshadu maxamed oo halkan bay ka daawan doontaa bal qadar yar taariikh dhalashadaada dadka la wadaaga taariikhdaada cidduu tahay iyo fanka saad ugu soo biirtay bal in yar qadar yar runtii fanka iminka in gaaraysa 15 kuugii waxay sababan ku jiraa fankayga horta waxay soo gacan qabtay bilowgii macalimiin waxaa u horeysaa rooda daahir rooda mandeeq baa ugu horeysa cd cali uk oo xagga laxankii waxay bari jiray abwaankii ugu horeeyay heysii dhiibay maxamed muumin ababe faadumoy heystii ugu horeysaan qaaday maxamed muumin erayadiisi ahayd maasha allah oo aad baan u salaamayaa dadkaa sharaf weyn bay igu leeyihiin dee waxaana nin reer jabuuti ah maasha allah ayaad wahaagi bal fanka markaad bilaabaysay sidoo bilowday matalan adiga fanka barashadii naga dhaxaysay goomaaster fanaan baan doonayaa noqdo aan dadka aan soo horjoogsado horta fanku wuxuu yahay faadumo waa wax adu adoonitid ma oo wax kusoo doonta waa hibo gaara buu leeyahay fanku fanka ilaa yaraantaydii dee horta waxaana dugsiyada iyo wankeesaysi jiray marka dugsiyada joogay wankeesaysi jiray masiidooyinkii iyo dayaar waxaas xarif baan ku ahaa markaa madaxa la kaxayna aan dugsigiina dhan aan ku jiro fankiiba xaggii ka sii waday miyay suurtagelin maasha allah markaan xagga shaqeeya waxaan qabtay dalkii jabuuti aan shaqe ka qabtay baan fankaygii u hirgalay roodo daahir abaalweyn igu leh rooda ay gacan qabatay fankaygiina hirgelisay maasha allah dee maantana fanaan buu ahay maasha allah way tahay aad iyo aad tahay way tahay telefoonkii ugu horeeyaan soo dhawey alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waan ku salaamayaa faadumo waan razaqa way tahay xaggan waxaan ku salaamayaa walaalkay aone oo maaragtay horta aad fadsan u taageero iyo waxaan salaamayaa oo kaleeta maaragtay faamigayga ku dhan dhammaan soo wada dhanyihiin gamba waxaan leeyahay dee aone xagga ayay xagga saraysa ayaan ilaahay ku rajaynayaa aamiin walaal waxaan leeyahay oo kaleeta maaragtay soo dhawowday aad baa maasantahay aad baa maasantahay walaa waan dhowahay qof kalan ku timinin waa taa soo dhowo
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. والله روح السلام يا وسا شغله إذا عدنا السلام يا جار أنا عندك السلام يا. قد ما سنت ولا. وحكي لهم السلام يا حوالي. أوانة. يا يا السلام يا. عدنا هريك تسيس. ويتا. وعم كله هاي جوان كنت هاجن هاي المكمر كان أمسك كسر بحديث. ويتا. ما عندك هاتو العصيم إن الله يا هاي فنك هاجنا. أذن حسين أذن سلي هاي ولا هاي السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. أبيض بدل ما سنتهين. وتعي كل بقى وانا وانا سكسو لاني دونا عوا بالقدر يردن كايو سهاجح يعني بدوينها عن قدر وين يرتسي دونا هس كاني تيم هدا بل هس كاسي عديرة كوسا مسألة حنك الله هيد بل هس كاسي ورطة ها هس تاسي يورو بكتي مدي هاي وحس كلين الحج عمر له هذا والشباب والدالين يرى دالين تكمل ده بقريه ده سكله ميزيكا وحس كله سلمان بشير وبيانيستي ريجوتية لحن كنا سهل داهر نقدي سهل داهر وأني نسكوكوا حنو حين كوا حد ديجنا كوا دشرني سنقولي أفرتكين ولا شقين شري كودي نكاسي عاد بو أبل بين سكوني يقولي سهل داهر نقدي وهاك وحنا بس وقتين بقى واسكي كوباد أونا تمال دا يقدونا Digan, Kuruhi got a maze. I yield a lot so utamate. Digan, Kuruhi got a maze. I yield a lot so utamate. See the Ubakasha, Daya Hindu, Ubudegaga, Ugasha the Huan. See the Ubakasha, Daya Hindu, Ubudegaga. Tehega digan, kuruhi gadamis, aye udalatso udamise. Tehega digan, kuruhi gadamis, aye udalatso udamise. Sida ubahdasha. Daya Hindu, Ugudei Gaga, Ugasha Dawan, Sida Ubahdasha, Daya Hindu, Ugudei Gaga, Ugasha Dawan. Awatima Dali, Damamida Purhali, Tahyataka Kabali. Tabam da furhali, dahya ta ka qabali. Awat ma hadali, tabam da furhali, dahya ta ka qabali. Tabam da furhali, dahya ta ka qabali. Mar
in dalal badan doorday xila dan kasko ka gaba way diri geysa mar in dalal badan doorday xila dan kasko ka gaba way diri geysa waxaan dooray demane samira ina idahdo ubadi dashe waxaan dooray demane samira ina idahdo ubadi dashe awati ma hadali daba mida qurhole dhayataka qabali daba mida qurhole dhayataka qabali awati ma hadali daba mida qurhole dhayataka qabali daba mida qurhole dhayataka qabali awati ma hadali daba mida qurhole alele tima hadali way tahay hees luluranti lagu farayareystay erihan iyo buqaal hanba balyo maxamed ah awanay dabcan idi heeskaasi ku hirgelisay iyo sida heeskaasi idi ku dubtaba waan hanbalyeenaya way tahay daawadayaal heeskaasi wuxuu kamid ahaa heesaha kamidka caawa halkan aan ku soo xulnay fanaanka igarab joogay martida koobaad caawa ayaa waa maxamed awane saasi qaar kale qurxoon ba halka dambe ayaad ka arki doontiin khadka telefoonka oo kale ba isdaba jooga waan soo dhawaynaa khadka telefoona haduu jiro haddii kala dhanka iyo isbarashadina aniga maxamed awane ayaan u leexanay khadka telefoon horta bal aniga assalaamu calaykum alo way tahay kulli ba khadkaasi jidka igu soo jira waagaag maxamed waxaad iga soo warantay sida fanka aad u soo jeclaatay iyo qaar ka soo bilowday cidii kusoo qaran qaadatay ba ma jirtaa in kooxo aad fankaad ku soo beertay intaad fanka ku jirtay ha ka tirsanayd kooxo ha way jirtaa bilowgii horta waxaa la shaqeeyay kooxda xilaac way tahay ondee fanka waagaan soo baxayay aan dhex joogjoogay way tahay markii dambe waxaan ku biiray kooxda deegaan way tahay oo iyagana la shaqeeyey way tahay waka adimkana fankayga dee keliya baa wadanaya way tahay waka way tahay kooxda ma insha allah marka hilaac iyo deegaan waxaa lo yaqaanay heeso badan oo dhanka wadaniga iyo dhanka waydaha bal maxaa ka mid ah si aad ka soo qayb qaaday deegaan waadig horta ka telefoon aan ku reeyay assalaamu calaykum calaykum assalaam magacaaga su'aal is walaal magacaaga waxa la yiraahdaa ikraan gabar la yiraahdaa weeyi ikraan xuseen maxamed soomaa haye habiib soo dhaaf salaam ya aad baan kaga qaaday horta faadumo adiga horta ilaa ugu mahadnaqa waajib weeyi horta waad maasan tahay wallaahi waayo fanaanba fanaanku ka yar yahay ayaad halkaan noo soo fariisinaysaa maantana waxaad noo keentay fanaankaygii marna aan jecelahay awaan allah yaqaliyo uno aad baan ku salaamayaa fanaankiiraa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 a
ما شاء الله. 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 ما ش
intii hore de xafladii waxa ma jirin ma ogtahay sanu guriga hawl dhan aan wada galnay ahayd heesa calan aan wada qaadnay haddaan xabad kaaga soo qabto heesa calanka hadal masha Allah calankaygi hooyo cirsiga jabuuto hawa caafimaado canayga nabado cawa lagu baraaro arayiyo xanuunkii il wixii naso maray adanaga caraabsho aad baa noogu culustay heestaasi hees qaaliya weeyaan laxanka c d baa iskale maasha allah eriyadana waxaa iskale de abwaan koleyba asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat الله يله رضا ظاهر الله مي اي هابو معان السلام وان كا قاد وكا والله بالله ارض ديدي لا تو ما انت خوشا ويتا مالك يا فوق عن فطي وانا حنا يرو جد لي اسبوع لك ما شاء الله يا ويتا وسمعان مرتجع نلقى وسكتي عن صوب برنو ولقى صوب وانا مجي عيني يا وانا يا يقبل يجن يفرو مر ويتا ويتا وانا السلام يا انا كان خبر يكتو هاي ولا عشر عن مدل دي امند بيت اي بشي ويتا وانا السلام يا عبا السلام سرى سلام سرى رو داهر سلام تارى ادبان كاقا قاضي معلمة دي دي baatay adiguba aad baan abaalkaaga ma koobi karayo waxaan ku guda garan maayo laakiin maasha Allah abaal weyn baa ku hayaa rodo daahir xidigti jawuuti rodo mandeer aad baan ku salaamayaa mama aadna ku jeclaa waxa weeyaan abaalka weeyaa baa ee shaqay oo macallimad dheer ah ay ku dhisay taan anoo waan inaan adiga haystay wuxuu ku noqon anta anka xeer baa gudde oo gudde maasha Allah waan ku salaamay walaashayna waan salaamay aad baad maasantahay maasha Allah waan ku salaamay aad baa ugu gudi aad gudi waayahay salaam faraani wada leeyahay salaam sare salaam sare alele maanta fariinta kuma kala hadin baan maasha Allah waayahay filo baad muntasato madama aad halkan ay soo gacan qabteen oo ku wadee maad ku faraxsan tahay halkaas heerka maad aad joogtid maasha Allah waad waxa ku hambalayeen waajibkooga dimaad arkeen dadaalkoogii arkeen maanta waan hambalyeenayaa ayaguna waan uga mahadcelinayaa sida fanaaniinta ay xilli walba fanaaniinta yaree soo kacaysa ay gacantahay u qabanayaan oo ay ku maadsan yihiin koleyba qaar ka mid ah awdheey iyo qaar kale badan baa fursadaasi u baahan dee dhinaciina ayay kubadaas ay taalla data ku socono dhanka waxaad ka soo hirtay in aad la soo shaqaysay sidoo kale hilac ilaa waga si aad baan u yaraa fankayguna aad baa u liitay en waa experience uma ka qaaday mashaallah waxay kala baran diriqyaal badan bay intii iga dhanaad bay kala baran laakiin shaqo weyn lama gelintay qaban qaabayaashan baa iyagana la mid ah heesa lama doonin ilaa way tahay kuliba caawim kala baxayna malaya dawadahana dawadayaashana waxaan sidayna heesaaga tabcan balse khadka telefoonka mar kale tahay alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat walaal waan ku dhawaa salaamaya ka qaad walaal macaan maxamed awaan waan salaamaya way tahay magacaygu waa Zeynab Zeynab sodow waxa weeyaan salaaya fanaan yar oo dhan yar oo soo koraya intaa inta badanba meesha doonaysid ilaahay ku gaarsiiyo waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka marwada koowaad xukuumadda oo dhan maayarkii iyo elilo koogeygii dhan anoo elilo kooya xafada saddexa maasha Allah anoo walaalaan ku salaamayaa fursama yaqaankana waan salaamayaa waan ka qaada walaalaad badan maasaad hay walaal hay maasaad awaan marhaba walaal thank you maasaad walaalkay heeskan labaad waa hees runahantii kamid ah heesaha aan malayaba albumadii koobaad heestii baad suuqa si fiican ku gelisay suuqa heeskana waa durbaan waan jeclayna heeskaasi muuqaalan ku daawanay bas aan isku daro heeskaasi oo maqala oo runahan si fiican laxankeeda loo soo tumay bal awane ayaan k
kasugnaa bayna iskaas noo qaadan awl Go with this and love.
توم بان لها ربنا ودبال دقا تدالو دتكوغ ويكيسان لها دعوات بها يقود لسوق دلقات كيود ماضي دلقات كيود ماضي وانكو داي دوحك دعوات بها يقود لسوق دلقات كيود ماضي دلقات كيود ماضي وانكو داي دوحك بحو دعوات بها يقود لسوق دلقات كيود ماضي دلقات كيود ماضي وانكو داي دوحك بحو دعوات بدي قود لسوق دلقات كيود ماضي كداي وانكو داي هلا مرة يبين كوردا فادو في الصباح. أبيات كل ما هو ذرك أز كاسي بالعدي كوسا مسيرة دي بعد ما تفيني. إريه ده حارس كله. إن عمر أبوان قالية بس كله. مهتاي. لحن كان خبر بدار بس كله. مهتاي. ميزيكنا إنجينير كي إلياس يدرس عينان. مهتاي. فاطمة. ويتهي كل بعلى الهمة ساعه مكلا بحين أن ملايا قار كلا حل أو مقال هان أذو قرح بضنا ويسو صعدا كل بق فنك يقولون هان مكان سوى جنودن كه ساعه جا يكلي بدو قرح بضنا سو سديني سال صدو تي بل أيات كل كاشة تا كلي بدو سيم كدو بيسيد أو سون عن فيهم كوه حط فنان وحط هاي دن كه سوشيال ميديا ها كوبا فنك يسو أذو قرحي ما شاء الله هاي بل فاضموي هرتويحي وناك ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو ولا السلام ورحمة الله وبركاته وانكم مغلا ولا المعنى فاضمو السلام عليكم وانكم السلام إمام وحان دوني يدي عمبليو وكفر حيف الناك هيقى محمد أوان وهتاي What is it? ما شاء الله قبلها صحيح كميتهاي والدين تي حبرياشي ما شاء الله لولي إبراهيم بلا هذا فاميلي كي كتم هويدة ولا شيء دويا ما شاء الله سودو وعد أي كم صنقة ها إن حسا مركا فادم يدون يصير وح قروح بدن شعب كاجا تاجر يا شادا ما يقول بيجو جنبه سو تستيد وح وحاول نحسن وقتها إن ده بلادكم وعجيب وحق روح بدن إن تستد بكلمة عشان أنا رأي جيجا بعد قرار بنقاطي إن وطن كي كير بحه مقالة يرنصو سمعي تاجر يا شيد نصب عندكم تسيد إنه يوهر كشيء أدبون سلامية شعب كريسو ملان دي وقع مرك مرك فينك يا جوحات لما قال كده تكتي ويوسي على وسي قرح سيادة هرقيس مرك أنت مقالة دي وحي أد مرك وراء ودو وقرح سنة حقا أنا مرك أنت جينا دي هودو مبسي مرك أدي هاد ما شاء الله مرك فين بضن ركاب جوتها أياد كلا حاجة فينك يا جا وكا
فنانين حديقة جيس كوك عليه صاحب كي أدعم السلام يو سحديد محمد سحديد إس إم إس نكاسوان ولا الكيا يروب دم كوبي كري حديقة جيس كدمان هو السلام يا طبعا مدام ما تسمع شيء كريس وما لا ما شاء الله وهجاجة كل بدأ شعب كجبتنا وها طيب والباح وين بويو كقاضنا يا فين كهجة مدام عاد كميت هاي شعب كيني عاد أنتوا بقى أمر الله من هذا كان عاد فين كهجة عاد هانتي وطيب لاح وسئ عاد ودير وسدوا كلا وكسو قاتي فنين بظن بعض شو شكتين عاد أكاسات كلا شو شقيسي بل فنين تينا مركز الصون قتيد كسو كور ضد ظاهرة فين كهجة بعد طلاب ضاع كسو قاتي سو فكسو قلسي فنانت كي كود سوون كرتاي فنان كاسي قيب بيح فنكي كسو قاطو او ان بدنو هيسيسان حسين ايو ها طبعا وحان حسيا عبد النور الله له ويتاي اللي كاسو ني كان ادو بوتيدو فنكيس ويتاي هيسيسا ويتاي اد بان بوتيدا ويتاي وفنان ريتشوتي اد ان حسيو ويتاي ان وحا كلو ديشي كرا امراد الدكسي ما شاء الله ساكنا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مقعد سؤالك و و مرقيلي و تاع عمر سولو عدك اكو يوري قاد فضلا ها وحان جوغا وحان كسوليا مغالدان كسوليا هاي الله الو عمر انا هان عدك وي مسو غاري فضلا عدك سفي عني غسر قاد الو الو ما مقسمه انك سفي عمر كو مقلا الو وان كم غلي عمره؟ آه. هو تاعي. ما غزامي. سيفي عن؟ وان سعر الحمد لله. هاي. ألو. حنو ملايا إن عدكو هو نكل وحمية هاي عمره وداد ما غلي سيد فضلا ملا ولا جوكسو سي عدك أجو عن سيفي عن عنو ما غلنا. أنا وان كم غلي سكان كم غلي. سو سيد هاي. ألو ألو وهجاج كل با وان خد كاسي وان مشو ولا ميدونا وي ويتهاي دنكا وات في السعودية هكا فانيتنا اللي عطى راسو شغيس إن رودان بدن كلا شقين شرانو عروسي دور على رجلي إن لكن شعب دي فنانين تيري جبوتي عمر آدن يو عبد النور الله لي يو رد بدن عقود ديلو بيشران نو هيسوغل أدو حسي حاكم إذا إحساسي إحساب كرجع لديك عبد النور الله لي إيكسكو تري دالة الماما يو ميرساري ميرساري كتال قبر تما تدعاني قور كما تكتي قبر تما تدعاني قور كما تكتي قور تاقيو تورتا فديدو كتنا سيلو هذا مو هيستا سيد بو ونكس انت يا عاش هذا معانا بو ويتاي الو السلام عليكم وهجاك كل بقى اول جيران هيسا بغن عاد عاوه جعلان لهيد ان هلكن هديف هنو حاسوس البلسة هيسا عاقي بعد كل بغن مالايا واستبطحن هيس كيري سدحاد السودويو وهيس كي سفا وعن كفلة والناس وسيد مقال كي هراء تم هل ده عليه وأنا بلايا كبرس من قندو ولا سكرنا صفا صفا أنا أقلي راح أقول تاي أسكت الحمد لله ميزي واحد في مساحة دي بس مس ميزي قطع مي ويتاي لحن كان واحد أسكت لسا إن إنكيني إنكيني ما شاء الله أسكت لي ما شاء الله ويتاي أسكاسي كده نعم وشو عدرتك عدان كو عركو افتاد كو ماني كو قارتو كو روح ذا ديهاني كو شكو دي كو شو عي وشو عدرتك عدان كو عركو افتاد كو ماني كو قارتو كو روح ذا ديهاني كو شكو دي بقى قنعسا يسو قصبي قريدا يا جاعل قصدي لي إنان قريانا مقادا كريم
qabso iyo hoodareen giirale finan qariyana maqad kare qabso iyo hoodareen giirale Bukaqan isaay soo qasbaye qiridahaya jaacayl qastile inaan qariyana maqaadan kari qabso iyo hoodareen qiirale inaan qariyana maqaadan kari qabso iyo hoodareen qiirale Qastiga nolosha dareen uto Safay qolkaagu qududaya Safay, safay qolkaagu, qolkaagu qududaya Qastiga nolosha dareen uto Safay qolkaagu qududaya Safai, safai, qol kagu, qol kagu Ududaya Hablaha, hablaha Hablaha qarnigan damaan qariso Aada qutankiyo qureishu qashe Safai qalancho iqaradi nolosha Hablaha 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 qarnigan damaan qariso Aada qutankiyo qureishu qashe Safai qalancho iqaradi nolosha Adoo quraba qeyrka ka hele Qabiyo kibirkana maqada tide O adaa qumanay haddana qalancho Qiyana warke safayi qabtabin Adaa qumanay haddana qalancho Qiyana warke safayi qabtabin Adoo quraba qeyrka ka hele Qabiyo kibirkana maqada tide Wadaa qumanay haddana qalancho Qiyana warke safayi qabtabin Adaa qumanay haddana qalancho Qiyana warke safayi qabtabin Qastiga nolosha dareen uto Safay qolkaagu qududaya Safay, safay qolkaagu, qolkaagu qududaya Qastiga nolosha dareen uto Safay qolkaagu qududaya Safai, safai, qol kagu, qol kagu Ali leh, esmi'an, wallahan ma'ale, hambali marka lati sahil naqdi Sahil naqdi Kulli ba, awa baramishka sadar kisim ba, wa Muhammad Awaneh, aya martida ku baadi baramishka ya Muhammad Awaneh, o kamidka faninita runaanti, soka xa se fanku guban kormanta loqado o aalam ka lotu soal ki faninita numanta ay taagin yihin waana fanaaniinta oo barnaamijkani salaamuhu oo soo bandhigayo oo na fursad siinayo oo kimid ka yahay hambal iyo baan kaliye markii laatay maxamed awane wada khad telefoon aad u jiro soo dhawayna assalaamu alaykum alaykum assalaam raxmatullaahi wa barakaatuh walaal maan magacaaga magacayga waa nimcaha nimca xuseen jibriil wada nimcaha aan xaqan noo ka salaamayaa oo doonayna hambal iyo aroos ka diro hay daud ismaaciil kiye hay aan oridisa aan tasliim xalada tasliim oo arooska uu ka dhacay goorma
waxaan ka leeyahay reerkii jiray jooga ilaahay naga yeelo waa caruus kugu waxaan ka leeyahay xaggaasana balee naga soo diraya waxaan leeyahay matano ilaahay nagala siiyo hambalyo anaguna kula hambalyeynaynaa oo ka dabcan lamaanaha daa'uud iyo istaahil waxaanu rajaynaynaa reerkii lagu nastay ee lagu nagaaday inuu baweynay uu ka yeelo ubad khayr qabanaha uu kala siiyo maadaama barnaamijka salaama suuqa dadka taniyada uu istaambilka tahay waxaan halkan xus dhalasho wacan oo wanaagsan aan u rajaynaynaa aniga awan oo isku duuban waa nuur cali cabdi oo caawa xuseeya xuska dhalashadiisa dhalasho wacan oo wanaagsan cimri dhar ban insha allah ku rajaynaynaa iyo marwadaada abdulmoona sidoo kale ubad khayr qabilaani kala siiyo ubadtaasi ka badan laani siiyo cimri dharana isku waara yaan leenahay wa hagaag barnaamijkii salaamaha ayaan bartamihiisii aan sii soconaa dabcan maadaama caawaan iyo awanay halkan barnaamijka uu martida igu yahay heesaha awane ay kala duwan halka waad ka daawateen si duufanka usoo galay ciddii gacan qabatay si duufankaasi qurux badan usoo bandhigay awane waxaa jirtaa dhalinyaro kula mid ah oo maanta fursadaasi raadsanaysa say funkuuga ay ugu qarxi lahay caalamka ama social media meel kastaba laga aqoonsan laha dhalinyartaasi maxaa dawaanu aad u diraysaa horta funku maaha wax fudud maaha faadumo funku wuxuu baahan yahay waqti inaad siisid adiga horta bilowga waa inaad u sii saxdid intay shicibkii bulshada ku sixin aad u sii sax markaa sii saxdid funkaaga waa inaad dhexda xilatid funkaagu inuu isagu kusoo doonto inaad u doonitid ma waa inuu isagu kusoo doonto funku markuu kusoo doonto bay fanaan tahay laakiin aad haddaad doonisid runtii de maxlaado adag baa la kulmaysaa insha allah waxaan leeyahay ilaahay inuu fududeydiyo taranjarooyinkii aan soo dhaafay de intii soo maraysay yaa okay ilaahay inuu fududeeyo anigu wadday macadcadiyay taranjarooyin ka badan bay ahaayeen yaa ilaahay anaa ila qabto intaa in ka badan way tahay kuleba uu jirtaa in fankaaga aad hore aad usii wadaysid waa laga maarmaan weyn fankaaga halkaa sii socdo aad meesha imika hegsinaysa meel kale aad sii gaarsiisid inta dhalinyarada imika fankaaga kusoo beeraysana waxaan sidoo kale u rajaynaynaa dadaalkaasi iyaguna halkaasi kasii wataan marka aad fanaaniinteena weyn aad eegtid misaal baad ka qaadatiin oo tirahin de fankii halkaa uu qofkaasi fankaasi uu gaarsiiyey ayaan rabaa inaanu fankaygu sidoo kale uu shaca baxo dabcan majina fanaaniinta reer jabuuti horta fankiinu jabuuti mise wadanada kale annaga horta jabuuti fankiinu waa qaali sharaf weyn buu leeyahay sababtoo ah anagu dee waxaan soo marnaa fankiinu maxlado adag dee xumaanna maaha waa sidaa maaragtay lafti dhabarka haddii la adkaynin yaa dee way jabaysaa ma ogtahay funkeenuna waa sidaayo kale dhexdo xidhooxi fan rabaay baan leeyahay dee waka hore u socda markaa aragtay fanaaniinteenu istaageer sare run ahaantii waxay siinaysaa fanaaniinta kale in ayaguna ay rajo ay ka helaan fanka waa run waa sharaf asalaamu calaykum calaykum asalaam barnaamijka salaama sintaas ugu jirtaa maama kusoo dhawow waxaan waa zahra ibraahim way tahay zahra waan ku salaamayaa adiga faadma ku salaamayaa aad baad u maasantay maama marka iyo fanaankan maxamed awa yaa salaamayaa way tahay cidka dahabka leh maasha allah siyaadiye maasha allah aamiin waan ku faraxsanahay way tahay insha allah fanaan weyn buu noqon insha allah insha allah insha allah aad iyo aad baad umahadsantahay wadaanayaash waxay ka mid tahay hooyooyinkay habratay ka mid tahay sare ibraahim xasan aad baan u salaamayaa iyada awlaadeeda xaajigeyga aad baan uda salaamayaa reerkao dhan kuliba shicibkaaga markay lagu karto inta ku taageera marka codkaagiga kuliba de ku saxayo oo kuu sheegay inaad maanta aad fanaana tahay iyo wixii qaldaniga kuu sheegay adiga ku saxay cid kama maleynaba de waaru weyn horta bulshadaada ku saxdaa bulshadaad ku yeelatid insha allah laakiin saanu arkay fanaankaaga fankaaga runaantii horumar
ayaan ku rajaynaynaa halkaas meel ka badan aad higsatid. Dabcan fanaaniinta kale iyo fanaaniintiinana aad u maasan yihiin sida ay xil walba ay taageersiga ay muujinayaan, isku duuban yihiin duubnaashiin ilaahayani weyneeyo. Ayaan u rajaynayaa sidaa kale inay fanaaniinta soo kobcaysa ee u baahan fankoogu waa caalamka u la janqaado ee jecel in fanaan ay noqdaana isaga waa gacan qabanayaan. Waan ku habmalaynayaa run ahaantii. Waxaan kaleeyahay dee kolley badda muraayadii nigu daynay ayaa tihiin runaan. Halkan baan salaanay kalblaab aad niga soo diraya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka salaamaha ayaan kuleba bartamihiisii ama qaybihiisii ugu dambeysay aan ku sii shaqaynaa heeskan laba sada afaraad ee soo socota heeskii talo taalo taalo heestaa taalo may tahay waxa iskale xago cumar maasha allah laxankan waxa iskale inaan walaalkay alla raxmi celintay mustafa omar baa la oranayay ilaahay naxariistiisa jana allah siiyo miisigana salaban bashir oo from UK hargeysa jibuuti alaskaasi muuqaalkayga nala daawda I'm
هاي كلية حيد نبتو اي تبيسا هاي ابدونا كفانا تهم سمي نشقيقا حلقا ربطاني قطل وحن كتبي شعي حلال دو كغدي تنحن سمي نشقيقا حلقا ربطاني قطل وحن كتبي شعي حلال دو كغدي تهم سمي نشقيقا حلقا ربطاني قطل وحن كتبي شعي حلال دو كغدي وحن كتبي شعي حلال دو كغدي عليله مبروك مبروك ادي اد بابا باستاي هم بليو بان كلي هي ما شاء الله هسكن اواني وحا كميتان ملايا البومنه عصب سما هسا عصب البوم كعصب ان سو ودا بي كجيرتا هستن ما شاء الله داي بل هسكاسي بل وحنا وير تو بل نو دعني ما شاء الله هسن حسكلي اوان دليرا ونكي ما تيما هدال لي صفا ونكي لها داي حق عمر ولا لا هذا داي هستني وهس دواني كسو شرفي داي البوم كلبات كدر يغيري داي waka waxaystu jacayla ma sha Allah wa uridi sunu ka hadlaya halale todo dimashide noqon doonta dadna ay ka fudan ka dadna adiga jacayl ka wadaa isku fiican tiin baa yaa ani jacayl ka ha hadda maanta isku wanaagsan murkore man isku wanaagsan wani yidi daa kuday ha hadda laakiin wa isku wanaagsan haga jacayl ka wanjila ma sha Allah way taa waayirkaag kulli baa qabii ku dambeeyay barnaamijkani salaamaha ayaan ku sii siqayna mustaqbalkaaga fanka balse waxa ka mid ah inkastoo aragtay saar horta qof walba waa nasiibkiis in aan day gaari doono waa Allaah yaa Allaah in aan noqon doono fanaan weyn Ilaahay ku siin doono Allaah yaa Allaah taasi ma sheegin khayrun baa horta mustaqbalka ayaa fanka ka rajaynaya iyo wanaag iyo qurux iyo shicibkayga aad أمور عليك اللي وقت والبا ما شاء الله ألو السلام عليكم عليكم السلام ما عاجل سؤال لي تقولها با إلياس بين وحسا الله ويتا إلياس الحمد لله ولا مفتعنا هاي إلياس سيدي السلام سعودو أكيد أمد مسلم محمد وكا قانو ولا السلام يا ولد waad baan kaaga qaniilay sidii risaana wa pianisti ma sha Allah wax ween xidig aad la la dhaco soo dhawayda soonaa soo dhawayna liyaas oo awana ku maqlay maxaad kale awana wa fanaan waan dadalaya hay dadalkaaga xaga ka sii wadaa inshaalla waad marhaba liyaas inshaalla aduguna qacantaada waan u baahanahay dadalkana kulliiba haday garab joogin si hirgelimayso intay garab joogti waan ogahay in ka badan in kala wanka sugey walaal qaalay yar inshaallah yar ka qoyay ta inshaallah soo dhawray thank you adad bad maasan tahay iyo Ilyasu oo way tahay awana gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay tabcan kaga madaxeeyaa caawa sida wanaagsan barnaamijka aad iga soo qayb qaadatay mar labaad iyo mar saddexaad fankaaga hambalyo waan ku leenahay aniga shirweynaha caawa aad bad u qaracsan hambalyo shicibka maanta oo taageerayaasha deeqaar kor uga sii badan kulay waad heshay intaa ka sii badana waan ku rajaynay fankaagu uu maantii uu noqdo fanaaniinta imikaad soo xustay aad aad gaadid kulay bad fanaan baato
ودنا عقانته متكلوريسيني هيم قفن كوش كميت كأو نقدو دنا هستي سايرة هبلي وبن كبير نهانتي دنا كي سلام هذا دم باب دقتة هيد ما شاء الله هرتوا حنو هريسيني سلام هويدي ما شاء الله عمينة تبدير ينوح هيدا وطنك جبوتي أد لغا أقانا إلى قبن مدي وطنك كشغين جرتي هريدة وحنكو حسيني تريركي ما سوكو بيكرا فاضمة أدي كودة حبرياشي سارة أحمد سارة محمد عبدي سينب أحمد أد بنو سلامي يا حبرارتي وحن سلامي إلمي إبراهيم حسن حبرياشي أد بنو سلامي سلام كالي اللابا ولا الله dibid iyo gudaba intii joogta dalka intii dalka ka maqan aad baan salaamayaa waa ka faadmay madaxweynihii dalka Jibuuti iyo oreeyisi aad baan salaamayaa taageerayaasheeda oo la yahay aad baan jeclahay sharafta maanta aan sito iniga ay saaray iniga aan fadhiya iniga fanaankiin aan ahay ma sha Allah kulli qabiib u dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay خدك تلفونك ونقول دونا خدك يودن بي قفك عصير فرصة دوه هلاي ودي كلا ناخ ساسيو حانسكور جين دونا كل ببرامشكو عاوة لغا بلابو بالفصحة ايان نقل دونا يو بيشا سكتومبر هدو ايبها ود لرالي كان نقضو ايان شكسو اللامي دونا اوانا عاوة ادبو ماسين هو برامشك اللي قيب قادن هي هسكي يودن بي سي اوانا هسكا جوهرة iskaasi idii ku samaysay laan kala hayd dadka runsi jeena maqalkii ku qorxay ma sha Allah waxaan horta salaamay Umar Qaliil Umar Qaliil baskale ciidanka wuxuu ku jiraa hal door abwaaninta hal door buu kamid yahay ereyada ninka baskale weeydaa lahkana sahl daahir naqdi saaxiibkay marna walaalkay aad igu weyn weeydaa miisigana Salaban Bashir weeydaa Umar Qaliil aad baan u salaamayaa sagii oo ridiisaba dhammaan salaam waan u rajaynayaa khair waayay aad baad maasatiin daawad yaal meel kastii waad naga daawayseen cid khadka telefoonka soo adeegsatay maasatahay cid u soo gali weeyday tabaan barnaamijku xilli walba goor walba uu furan yahay aad baad maasatiin meel kastii aad barnaamijka ka taageerisiin sidaasi fasaxa waan wanaagsan baan rajaynayaa bisha Sebtembarna khair baan isku gunaysaasiyo jaajo daawadna waxa lana daawad ismaaciilna hanbali weyn baan jeedinay arisiisa daawad iyo istaahilna markana ay kala dhahay hanbali waan wanaagsan way tahay daawad yar sasin ma degeli Chira,
adigu abuurte inay yahay jidiidi bihi inay yahay jidiidi noqo chaalaygo naftiga ku jamatay kala jeelkayga bi iso jawaabo jira igu abuurte inay yahay jidiidi bihi inay yahay jidiidi saro iga sar chabate wadama chipsadu inaya chaail ba taran taray saro iga sar chabate wadama chipsadu ila charmado babu ila chibahe chelali tadi mahanchariyo chariyo gurmari mahanchariyo chariyo gurmari ila charmado babu ila chibahe chelali tadi mahachariyo chariyo gurmari mahachariyo chariyo.